الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ولا ليال وحي نسودني دروستي يا آذابتي كصاف صني أرمها ينبها نمتك مضاءها الإصلاح بين الناس تذكر نحذو ذو لوناتيو مثل هذا سعولي ماذا قرأ أمتالو أضياشنا أمتالو لكن وفني إيا أقون قف والبلا قدبا كوير يكوين برق يدو مربع ويلوا يبالي روا إنقون سيالي يبالي قف والبس دي سوا يروي لابا شخصي واسخلافي بعد فني كان كو استعمالي كرتاكو هاقا جنكر laba qoys dad qaraaba qof waliba kaalintan uu taagan yahay waana fanni sababta inuu baraarujinayna ay tahay aqoontii si aadaabtiisa casrul fitna wal khilaaf wal namima wal khusuma baradaynu casriga fitnada badan marayno ee neerfaha qaloocani dadka u shaqeynayo in balkana la soo abaabulo si dheelitir u yimaado mabaadi'gooda iyo bacda al aadaab ayaynu ka soo warranay waxaanu sii wadaynaa qawaaniinta uu leeyahay islaaxaas maadaama uu qodob cibaadaha iyo aadaabtiisa wa farsamadii wax ku hirgali lahaayeen bay u badan yihiin qodobadani waa labaataneeyo qodob taqriiban khudbadan intaynu ku qaadanayna waxaa ka mid ah aadaabtaas atasawur alcaam lilqadiya markaad arrin galayso inaad si dhab ah xog ugu leedahay waxaad xallinayso iyo mushkiladda jirta حاشني ما نقول إنه كردا بين الصومالين قواعد الشرعية أننا وحنا الحكم على الشيء فرع عن تصوري قاعدة لا سوى حيل هذا إن الشيء قان كجدا وح أي كفر عميسا إن الشيء أكته سد درد يد يا كوها ولن يا كوس حيلن محي غموض لا هذا هاي وحاصر دواينا دوجات taasi marka aad ogaato qodobka labaad waxa weeye annadaru fi imkani ad-dukhul fi al-qadiyya ma ku suura galaysaa inaad gasho mise waa inaad galinba waa dhaqdhaqaaqin waa inuu noqdaa ka door oo aanu ka darnaqon ana waa inaad ka darin aad ka doortaa wax kordhisa sida jaraaddeed waa inaad la tashi samaysaa bal dadkii gali lahaa arrintan inaad tahay in kale ma khaaba man istakhara wala nadima man istashara استخاراتي وين أدلت ما دايو إلى هذا خير ويدي ستاه استشاراتي نوا وين أتشرت وين أتشرت أدلت كهل عقل قاعد أدلت الشتاء ولي بقضي هذا هو وين لأن واحد صورة قال قف كان هنا أو شق قال إياه كذا أود وين تاي واحد صورة قال إن أنا واحد سو كردين واحد صورة قال إن سجل بدي بك قاعدوا سببها دراسة بعد دراسة الله رئيسينه هذين نقطتين لقلا شرط قصة تحد وحويان يا أدابتو ألا تدخل في قضية بشرط النجاح إن أنا ضرنين أرنك أن قلا وأن هرجلا وشرط قا أنا ذه الرئيسين لا ود ما لهذا هذا ويرجعت قادمت هذا الدعيبات قف خير ذك ويريا وأنا أقبل دون إسأين هرجل أمت كد ذلك نبي شعيب وحوري إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب أنا قدت كي إن مركان دحس عضاء أما وباقي وأنا أقوم بندوني أنت انكره وفتشنت أنا إلى هاي باله سجل كنت رسلان ثلاث صارت سجل أنا توبت كيانية أذاب توه حكم إذا أنا أوضن الله يسبدين إياه الدنيا إيطاليا الرما كلد إلى هاي لبري سبحانه وتعالى الدعاء وسؤال الله التوفيق إن وحي تلاوي هذا القاضيس قلوبت إلى هاي بهاي القلوب بيد الله القلوب بيد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء إلهي ما قلوبتها هي مركين إلهي لبري وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إلهي ما وحري بري والدا أقبلي أذبت وحكم إذا اختيار الوقت المناسب والمكان المناسب وعدم العجلة إن وقت هبون يماشى كهبون للدور تدق دقنا لقدائي Soomaalidu waxay ka warhameen in caaqiloho intu gaboobay inankiisi madax ka dhigo booskii caaqilnimada u dhiibay inankiiba arrimi waxba u dhamaan waayeen
odaygii buu kula soo noqdaa wuxuu wax walan galo wax ka dhammaanayaa ma jiro sidaad u xoran jirtay arrimaha ugurigaad ayaad ku galaysaa iyagoo weli arrinku taagtaagan yoo cusub yahay horta waqtigaad kufin lahayd ha gaadha buu wax waliba waqti bay leeyihiin lasoo kufin karo ama la afjari karo dadkii oo faraha isku fiiqfiiqaya oo dagaalamaya haddaad tidhaa imikaan go-aan gaadhaya waxaa ka habboon in la dejiyo xaajada dadka cadho walaal waa la bariya cadhadu ka ba-do waqtigeeda lasoo gaadho booskuna waa saas oo kale oo haddii labada qof ee islaynaya ama dadka ishaysta qaarkood xaafadooda la tago waxaa laga yaabaa shaydaankii iyo dhan maroori iyo dhan xiirkii ayaa ku odhanaya jeebkaa laydinku riti haddaan iyaga waxgelinba baddad waxa aan la waayin marmarsiiya halkaa ka hela waxyaabaha aadaabtii waxaa ka mid a atadaruj fii cardi asulx marka dadka dhexdooda la islaaxinaya tadaruj buu leeyahay jaranjarooyin la maro atakfiif uma takfiif uma tahbiit oo macnaheedu yahay in si fudud loo galo xaajooyinka kuwa fudfudud oda dhacameed se u kala sarreeyaan ayaa loo gala xaajooyinka fudud la dhammeeyo kuwa culus la isugu tago dadkii oo isla jaanqaaday kadibna si culus hawsha loo gala kadibna gebagabada aadaabta waxaa ka mid a alxadaru min alyaas dad quus la soo diyaarahoo quustu ku badan tahay inaanay gelin oo waxa quusta la yidhaahdaa wuxuu sheegayaa hanyaraan iyo dadku inaanay hawl culus qaabili karin allana wuxuu uhi walaa tayasu min rawxi illaah innahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun suuratu yuusuf alla naxariistiisaa ka quusaninayna dadku inay quluubtooda walaalowdaa waa naxariis naxariista alla waxaa ka quusta qolada gaalada buu lahay aadaabta waxaa ka mid a suluuku maslaki najwa walmasaara in faqa la badiyo labada dhinac marna si wada jira marna kala jir oo waxaa kala duwan garsoorka iyo sulux oo labada siyaada wax lagu xallin karo marka qadaaga iyo garsoorka waxaa ka mamnuuca kuna ceeba faqa waxa la yidhaahdo oo inuu qaadigu cid la faqo ama kaalintii looyarka u galo ama la soo tashado ama ay soo ararkaan waa xaaraan weeye laakiin tan qur-aankaaba tilmaamay in faq lagu dhammayn karo laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas islaaxin bayna annaas faqii haddii islaax lagu hayo waa sax marka labadii qof ayaa mashaakilkoodii si loo xaliyo ama labadii ummadood ayaa marba qolo lala kulmayaa cidda muslixiinta ahi mar wada jir bay ula kulmayaan si xaqaaiqa dhabta ay u gaadhaan aadaabta waxaa ka mid a waa qodobka sagaalaad alwuduuxu wasaraax in wax la caddeeyo oo mudaahano iyo mujaamala arrimahan oo kale ma galaan warwareega waxa la yidhaahdo calaa xisaabi alaakhariin oo waa inaanu qof u ballan qaadin inuu wax la riixayo aniga arrinkan dhammaynaya sidaadaasaan hirgelinayaa caynkan weeye waa qofka khasmiga laa yatafiq calayhi calaa baatil labada qof ay saysta mid baatil kula soo heshiin maayo oo waxyaabuhu doonaya u ballan qaadi maayo adana waxaas socon maayaan kaasi inaga mari maayo hebelow kaa ka daa saasaa suuragala war kuusoo cadaadaynaya aadaabta waxaa ka mid a jawaazu lkadibi liajli lislaax hadday kaliftay in been la sheegi karo si dadka quluubtooda la ysugu geeyo labada walaalaha ninka iyo xaaskiisa dadka iskhilaafsan been buu ogolaaday sharcigu runtu markay dadka kala geynaysa isku dirayso waa xaaraan beentay ka xuntay beentuna marka dadka lagu walaalaynayo way ka wanaagsan tahay shayga runta la yidhaahdo waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku tilmaamay bukhaari iyo muslim ku sugan min xadiidi ummi kalthuum bintu cuqda wuxuu nebigu leeyahay lama yidhaahdo beenaale laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayunmii khayran aw yaquulu khayran beenaale lama yidhaahdo qofka dadka dhexdooda wanaajinaya khayr buu kan ka qaadayaa kan kalena khayr buu u geynayaa sharkuu joojinayaa kaa beentiisu waa been wanaagsan oo dee dadkiibay quluubtoodii isu keenaysaa oo maalan markuu dadka la hadlaya wuxuu leeyay war hebelkanaad hadalkiisa ka cabanayso ama bayaankan iyo tasriixan saasuu ula jeeday saasaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa in hadalkaa xun hebelu ula jeeday waxaasuu isugu keenaya qowlkiisa xun buu meesha ka saarayaa qowl xun buu ka soo gudbinayaa anigu waxaabaan maqlay isagoo caynkaa kugule wanaag kuu aaminsan waxaasuu ku akhriyaya waxaa ka mid a aadaabta waa qodobka koob iyo tobnaad ahmiyatu muraacaati alkhawaatir wa tahdi'ati annufuus
dadka la heshiisiinaya qalbigooda in la ilaaliyo, oo dadka ku dhex jira ama qofka dhex galaya inaanu isaguna murmo kale isu rogin, xaalad kale aanu waxa noqon xaalad abuur. Marka dadkuna way kala duwayna, dadka arringalka ah inay hawshaas oo kala galaan baa wanaagsan. Oo nin rag ayay rifay sheegi jireen Soomaalidu, ninka raggi waa ka arrimaha dhammayn kara, rifuuna waa kalkala kicinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa isagoo ka warramaya wuxuu yidhi xadiidkii Anas wariyay ibn Maaja ku sugnaa xasanka ahaa, inna min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishar, dadkanaad arkaysaan waxaa ka mid ah dad khayrkana fura u ah, sharkana albaab xidho u ah. Wa inna min annaasi naasan mafaatiixa lishari maqaaliiqa lilkhayr, maqaaliiqa lilkhayr, qaar iyaguna albaabka sharka fura uno wax kala kaxeeya oo hadalkoodu dhiif leeyahay iyo mudmud ayaa jira oo albaabka khayrkana xidha ka sharkana fura. Fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayn, allah ha barakeeyo jannana ha siiyo qofka muftaaxa khayrka ilaahay gacantiisa u geliyay buu nebigu. Wawaylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayn, waxaa halaagsamay muftaaxa khayrka iyo kalakaxaynta ummadda qofka ilaahay gacanta u geliyay, kaasina uu halaagsamay. Idan markaa arrintaasina ku kiciya un maaha yaa magac la un maaha, laakiin waa in la yidhaahdaa khibradda qofka, aqoontiisa, ammaanadiisa, daacadnimadiisa, dadku wuu isyaqaanaaya, taasinaad bay muhiim u tahay. Oo dadkii la isku soo dhowaynayayba mid kale eryaa waa inaanu meesha iman. Aadaabta waxaa ka mid ah alrafcu min qiimati lmutakhaasimiin, dadka doodaya in qiimahooda la siiyo, sharaftooda la ilaaliyo, qadarkooda kor loo qaado. Lidaalik baa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam sulxu lxudaybiya markii uu heshiiskii gaalada la galay sanadii lixaad maka agteeda, xataa gaalada luqad wuxuu kula hadlayay soo dhaweyn leh, dabacsan, caadiya. Markaa qofkii waa in loogu yeedhaa magaciisa u wanaagsan, waxa uu ka feejigan in laga ilaaliyo, aan qadarkiisa hoos loo dhigin. Qaadigu siduu la dhaqmayay iyo qofka muslixa ahay siduu la dhaqmaya way kala duwan. Waxaad ahayd adigu hebel, wanaag baa lagu yaqaan, qoladiinu god bay ahayd, weligood bay dul qaadan jireen. Waxaa marka lagu akhriyaya shaarka ka yara badbadanaya, waxaa laga yaabaa inuu soo dhawaado. Walxadaru min alwaqiicati biaxad alkhasmayni cinda alaakhar, aadaabta waxaa ka mid a qodobka 13aad, labada qof markaad kala shirinaysa ama la kala faqayso waa inaanad ka kala xamanin, xataa ninkii xaaskiisa waa inaanad ka kala xamanine. Sidaan wariyayaashu ay yidhaahdaan markaad mid la joogto, kii kaa maqnaa waa inaad matasho, oo kii kaa maqnaa wuxuu odhan lahaa aad u tidhaahdo, oo sidiisii oo kale aad ula doodo, oo hadalka xun uu ku duraya aad ka joojiso, inalagama jooga sidaa wey saas uu yahay, saasay tahay arrintu, saasaa lagu leeyahay. Almuhim waa inaad la xamanin. Haddii laakiin aad isagii la xamato, waxaa laga yaabaa hadhowto intay heshiiyaan in adiga laftaada lagaa sheekayso. Ote Soomaalidu yidhaahdeen walaashaa iskuma hubtide, seediga haysa seegina. Nin shaaciraa wuxuu leeyahay, kam saaxibin caadaytahu fii saaxibin fatasaalaxa wabaqiita fi lacdaai, waxa aada u badan buu yidhi inaad nin aad saaxiib tihiin, inaad qof ay qof kala col yihiin aada la saaxiibto iyagii ay heshiiyaan, kadibna adiga laftigaagii lagu colaadiyo, lagaa sheekaysto, la yidhaahdaba ka isku keen dirayayba cayntaasu ah. Markhaati beenaad nin aada u furtay bay dhahaan Soomaalidu, kaana muraadsay waxa tahayna wuu ogaaday. Markaa waa inaad runta u sheegtaa, mistaaqiyadaada iyo shakhsiyadaadu halkaa ka arkaya. Wuxuu leeyahy maalintaynu isaysanin ninka qofka runta ii sheegay hebel buu ahaa, hebel baa lagu talageli karaa, kaa kale anuu ila socdayba anuu ii jiibinayayda. Almuhim qadiyadaasina wax badan bay wax kharibtaa, in kolba kale la jooga la raali geliya waxba kuma dhammaadaan. Marka aynu xalinta islaamka iyo sulxa wanaagsan ku soconayno, waxyaabaha la gooninahay waxaa ka mid a alwacdu wannasiixatu watadkiiru lkhusuum bilcaaqiba, wacdiga in dadka loo badiyo, walow wakhtiguba ha dheeraado, muddaba ha qaadato, oo dadka la xusuusiyo waxan iyo khilaafkan iyo dagaalkani adduunyada ceebtu leeyahay, aakhira halku ku biyo shubanayo, qur-aankii lagu akhriyo, xadiiskii nebiga lagu akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, ilaahay baa wuxuu yidhi alla ka cabsiga waxa u dhow in layscafiyo. Walcaafiina can innaas, muminiinta markuu ilaahay ammaanaya wuxuu ku ammaanaynayin kuwa dadka iska cafiya. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah, alla wuxuu yidhi anunba abaalmarin weyn ula diyaara qofka dadka cafiya.
qisooyinka ka waramaya cafiska iyo dulqaadka iyo wax badan oo la iska daayay dil iyo maalba oo loo soo qaato dadka lagu akhriyo oo taasina wax badan bay quluubta isu soo dhaweysa. Aadaabta waxaa ka mid ah xusnul istimaac, dadka in la dhagaysan karo, si fiican loo dhagaysto oo hadalkooda la daneeyo oo waqti la siiyo oo dadku ay neefsadaan oo aan la odhanin jooji jooji, wixii xaggana daad baa qaaday, waxa xaggana dabayl baa qaaday, cagta u dhig, saasaa lagu dhammaynaya ama raanay meesha imanin. Leannoo bani aadamku waxay iska leeyihin waxa la yidhaha shahwatul kalaam, rabitaanadooda waxaa ka mid ah rabitaanka hadalka. Markaa qofkii kolku hadalkii wada uu wixii si oo dhan sheegto, isagii xaqnimadii inuu xaq yahay ka kale baadilkiisii, waxaa markuu daldalo ee uu nafisa waxba laga yaabaa inuu yidhaahdo anigu mar haddii layga dhagaystay hadalkayga waabaan iska daayayda, wax iga dhagaystuun baama lahay. Siiba dadka hadalka badan inagu aynu ka midnay, soomaalidu dadka ugu hadal badan bay ku jiraan. Marka haddii qofka hadalkiisa la siiyo ku nafiso, waxyaabaha carada yareeya sulaxa soo dhaweeya ayay ka mid yihiin, iyadoo duritaan iyo ceebayn aan laga ogolaanayn, laakiin ay tahay qof wuxuu sheeganayo. Xusnul istimaac baa layidhaa aadaabta ka mid tahay. Waxaa ka mid ah daruuratu macrifati alasbaab alxaqiiqiyati lilkhisaam, in arrintu wacad iyo waane iyo ay dhagaysay iyo ay u qarcaqura aanay ku imanine, aanay ku ururin keliya iyo qadari aniga, laakiin ay noqoto asbaabta dhabta ah waa maxay mushkiladda meesha taalla, maxay tahay horta iyo abcaadeeda iyo halkay gaadhsiisan tahay, in si fiican loogu kuurgalo taasoy suuragal tahay mar labada qof in laga dhagaysto, mar dadka ka madax bannaan laga dhagaysto, xataa dadka qawqaayiinta suuqa jooga kalifaysa in masxi lagu sameeyo xaqiiqada dhabta ah si loo heli karo. Aadaabta waxaa ka mid a intaasoo dhan marka lasoo dhammeeyo, waxaa lagama maarmaana haddana si uu u hirgalo shaygan loo yaqaano sulux, waxa muhiima aliqnaac. Iqnaaca macnihiisu waxa weeye dadka in la qanciyo oo lagu dadaalo sidii arrinkan loo qaatiin lahaa. Iqnaacaasi markaa waxa weeye in la kala garan karo qofka runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya, ka wax khiyaamaynaya iyo ka kale, ilaa mid walba mulaabasaad baa jira waxyaaba lagu garan karo, ka wacdigu anfacayo, ka maalku anfacayo, waxaasoo dhan in la garan karo iyaduna aada iyo aada bay muhiim u tahay. waxaa ka mid a التنبه إلى المعوقات والصعوبات والاستعداد لها. maxaa caqabad ku ah? mararka qaarkood bay ehelku caqabad noqdaan, asxaabta caqabad noqda, shisheeya caqabad noqda, dabeecad xumaan dadku ay leeyihiin ba caqabad noqda. war intaasoo caqabadood baa meesha taala, waa dhagaxaan iyo jaranjarooyin ka horeeya in sulaxa la sameeyo. barorta intaynaan sulaxa u gelin, turunturooyinkan iyo dhagaxaantan ayaa leh in laga guro oo laga guro taa la soo fududeeyo. saasi bay markaa uu ku hirgeli karayaa sulxii. haddii kaloo caqabadahaasi meesha yaalaan, waxaa dhici karaysa inaan waxba hirgelin. waxaa ka mid a almutaabacatu xataa nihaaya, almutaabaca xataa nihaaya. waxaan odhan karaa waata waxyaabaha inoo dhiman bay ka mid tahay in arrinkii la dabagala ilaa intuu dhammaanayo, kanaa xaal lagu qadaray, kan kalaa mag ayaa la saaray mag, kan kalaa qoon lagu xukumay, kan kalaa qaraamo iyo ganaax la saaray, wixii oo dhami ilaa intay dhammaanayaan oo cid walba wixeedii la siinayo waa inuu sii socdaa. go'aamaa ayaa la dhiibay, dabeetana waa la iska kala dhaqaajiyay. wixii la go'aamiyey ama lagu suluxtamay maba hirgelinba oo maba fulinba, bartiiba ka bilaabmaysa haddana. bartii ayaa wixii kasii kacaya, laakiin waa in la yidhaahdo waxaasoo go'aamaa jiree fulintoodu sideebay u fulaysaa, yaa lagu kalsoon yahay, labada dhinac waqtigay fulin karaan, oo ilaa fulinta la socdaa. marka halkaa la gaadhaa bay wixii dhammaan doonaan. macnaha waa takhtiid, in barnaamijkii sulaxa la khadiday, tanfiid lagu sameeyey oo mutaabaca lagu sameeyey oo la dabagalay, thumma tanfiid lagu sameeyey oo la hirgeliyey. aadaabtaasi waa kuwa cilmi ahaan lagama maarmaanka ay u tahay in suluxii lala yimaado si ay wax u dhammaan karaan. arrimahaasina waa arrimo runtii cid walba laga rabo inay baratay aqoon u yeelato,
waxaynu soo bandhigaynaana fanniga isaga ee cilmiga ah inuu ka mid noqdo duruusta casrigan aynu qaadanayna cid waliba ay u baahan tahay qofkuna dhagaysto akhriyo kadibna ilaahay ugu dhowaada subxaana wa tacaala qulubtayna isu geeyo isagoo ku dadaalaya qalbigiisu inuu noolaado oo qalbi nool bay kelmad noole ka soo baxdaa qulubta noolayn karta haddii laakiin qalbiga qofku uu yahay qalbi liita ma gaadhaysa kelmaddaasi qulubta kale allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أصلح العباد والبلاد اللهم أصلح العباد والبلاد اللهم ألف بين قلوب المؤمنين اللهم أصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم ألف بين قلوبهم يا أرحم الراحمين اللهم انصرهم على عدوهم اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.